kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal waa 26ka bisha 8aad 2019 wararka aan idin haynu ku wado ugu waaweynna waxa ka mid ah ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya oo goordhow mas'uuliyiin sarsare kala baxay xarunta gobolka Banaadir iyo toon culus oo ka soo baxay habkii qaraxa loola beegsaday gudoomiye Yariiso madaxweyne farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ambabaxay dalka Jabaan iyo qorshaha safarkiisa oo la ogaaday Soomaaliland oo shaqada ka ciirisay 42 ruux oo kaga shakisay inay la shaqeeyaan dawladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab oo warka soo saartay saddexda madaxweyne ee lagu doortay Jubaland xog ku saabsan weerarkii ugu cuslaa oo lagu qaaday guriyo ay deganaayeen hoggaamiyaal ka tirsan ururka Shabaab Ilhaan Cumar oo si kulul kaga hadashay burburinta hantida Soomaaliyeed ay ku hayaan ciidanka Kenya iyo Senator Cabdi Qaydiid oo weerar afka ku qaaday madaxda dawladda federaalka Soomaaliya intiyo saaxiibyal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkayaga hadii aad ku cusubtahay channelkan ku soo biir oo subscribe saar kamid noqo saaxiibada joogto hel 24 saac urur halkan ku baahino qaybta hoose ee commentiga nagu la wadaag faaladaada sidoo kale muqaalka la wadaag saaxiibada adigoo share gareynaya haatan warkii oo fidsan ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa mas'uuliyiin sarsare kala baxay xarunta gobolka Banaadir ciidamo uu hoggaaminayo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq Joona ayaa goordhow aqalka dawladda hoose ee gobolka Banaadir kala baxay saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka dadkan ay ciidamada kala baxeen xarunta gobolka oo qaarkood jirdil loo geystay sidoo kalena iyagoo jeebaysan gaari la saaray ayaa waxa ku jira ku xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali sidoo kale dadka la xiray ayaa la sheegay inay ka mid tahay qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir sida goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen warar hordhaca oo aan helayna ayaa sheegaya in uu soo galay tuhun la xiriira qaraxii ka dhacay aqalka dawladda hoose ee gobolka Banaadir kaasoo mas'uuliyiin badan ay ku geeriyoodeen Nuur Axmed Cali ku xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xil wareejinta gudoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha dad ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa in uu sheegay in abaabulka qarax kale oo ka dhaca xarunta gobolka Banaadir looga shakiyay mas'uuliyiinta maanta la xiray warkan degdegta ah ee goordhow soo gaaray ee tilmaamayeen mas'uuliyiintan la xiray isla markaana looga shakiyay in qayb ay ka ahaayeen abaabulka qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariiso iyo mas'uuliyiinta kale wixii ku soo kordha wararkeena kale ayad ku daawan doontaan insha Allah madaxweyne farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabaan oo uu ka furmayo shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan shir weynahan oo socon doona muddada u dhaxaysa 28 ilaa iyo 30 bishan ayaa madaxda dalalka ku buhoobay madashan ururada qaramada midoobay iyo midowga Afrika maalgashadayaasha iyo qubaradu waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyadda kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga socdaalka horumarinta xirfadaha shaqo abuurka xuquuqda aadanaha dimuqraadiyadda dhaqaalaha iyo maalgashiga wafdiga dawladda federaalka ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Yokohama oo martigelinaysa shirkan waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi shirkan waxaa ka soo qayb galaya hoggaamiyasha dalalka Afrika iyo Japan ay adda qaramada midoobay ee horumarinta bangiga adduunka iyo golaha guddiga midowga Afrika wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Danjir Axmed Ciise Cawad wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiri iyo Xirsi iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Bilaal Maxamed Cusmaan dhanka kale Soomaaliland ayaa shaqada ka ciirisay 42 qof oo kaga shakisay inay la shaqeynayaan dawladda federaalka Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxay shaqada ka joojisay shaqaale ka howlgalayay gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport shaqaalahan ay maanta shaqo joojinta ku sameysay xukuumadda Muuse Biixi ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 42 shaqaale waxaana ay 5 shaqo oo kale gedisan ka qaban jireen garoonka diyaaradaha Cigaal wararkan helin ayaa sheegaya in sababta shaqaalaha intaa la'eg ay u ciirisay xukuumadda Soomaaliland inay tahay inay mushaar ka qaataan dawladda federaalka Soomaaliya oo maamulka hawada kala wareegtay hay'adda duulimaadyada hawada qaramada midoobay ee ICAO waxaa xusid mudan in dawladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe la soo wareegtay maamulka hawada
midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in shaqaalaha hay'adda ICAO ka qaadan jiray mushaarka ee dawladda federaalku la wareegto. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in shaqaalahaasi soo cadeeyaan inaysan ka mid ahayn shaqaalaha ee dawladda federaalka la wareegtay kadib markii maamulka hawada loo gacan geliyey. 42 shaqaale ee maanta la ceyriyey waxay garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ka qaban jireen 5 shaqo oo kale ah: maamulka macluumaadka hawada, saadaasha hawada, hagidda diyaaradaha, baakingareynta diyaaradaha iyo dabdamiska. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah kaga hadashay doorashooyinka ka dhacay Jubbaland, halkaas oo 3 madaxweyne oo isdiidan ay ka soo baxeen. Sheekh Maxamed Abu Cabdallah oo ah mas-uulka Al-Shabaab u qaabilsan jubbooyinka oo raisi siiyey idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ayaa sheegay in ay dagaal la geli doonaan dhammaan 3 madaxweyne ee sheegtay Jubbaland. Abu Cabdallah ayaa sheegay in Jubbaland ay ku loolameen dowladaha Kenya, Ethiopia iyo reer galbeedka, isla markaana madaxweyneyaasha la doortay lagu adeegto. Waxa uu sheegay in dadka isku hayo Jubbaland aysan xitaa ahayn dad madax bannaan, isla markaana qori caaradiisa lagu qasbayay inay fuliyaan danaha dalalka shisheeye sida uu hadalku dhigay. Geesta kalena, mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa ay qaadeen ciidamada Commandoska Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya. Dagaalka oo isugu jiray weerar toos ah, duqeyn iyo toogasho dhacday ayaa waqti isku mid ah laga fuliyay degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo Salagle oo ka wada tirsan Jubbada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa inoo sheegay in qasaar xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka soo gaaray ururka Shabaab. Sidoo kale, ciidanka howlgalka fuliyay waa ciidan cusub oo dhowaan ka soo baxay tababar dibadda ah. Degmooyinka Salagle iyo Saako ayaa la sheegay in ciidamada Commandoska Soomaaliya dagaal fool-ka-fool ah ay kula galeen dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo kadib dagaalka ay ku soo biireen diyaarado duqeyn culus u geystay dagaalyahanada Shabaab oo qasaar xoog leh halkaas ku gaarsiiyey. Ciidanka ayaa muddo kooban la wareegay xaafada ka mid ah degmada Saako, waxaana ay ka fuliyeen toogasho toos ah. Sidoo kale, Salagle ayaa la sheegay in ciidanka ay la wareegeen isla markaana muddo 20 daqiiqo ay halkaas ku fuliyeen howlgal xoogan. Degmada Bu'aale ayaa la sheegay in la duqeeyay gurigii gudoomiyaha gobollada Jubbooyinka ee Al-Shabaab, Sheekh Abu Cabdallah, inkastoo la sheegay xilligaas inuu ka maqnaa guriga. Dhanka kale, degmada Jilib ayaa la sheegay in la duqeeyay kolonyo ciidan oo halkaas marayay oo ku sii jeeday dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay halkaas in lagu duqeeyay 19 gaari oo ay wateen ururka Shabaab. Si rasmi ah looma oga qasaraha ka dhashay weerarka, balse waxaa la xaqiijiyay in ku dhawaad 100 dagaalyahan halkaas looga dilay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Ilhaan Cumar ayaa ku baaqday in wax laga qabto ficilada ay wadaan ciidanka Kenya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareska dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay burburinta ay ciidamada Kenya ku hayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Koonfurta Soomaaliya. Ilhaan oo qoraal kooban soo dhigtay Twitterkeeda ayaa ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ee ciidanka AMISOM looga baahan yahay in wax ay ka qabtaan dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale, waxay intaas ku dartay Hormuud iyo shirkadaha kale ee ku yaala dalka in si weyn ay kaga qayb qaateen horumarka, gaar ahaan dhanka tiknoolojiyadda. Hadalkan Ilhaan Cumar ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamada Kenya ay qaraxyo ku burburiyeen xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku lahayd gobolka Gedo. Talaabadaas waxaa cambaareeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeenna, Senator Cabdi Qeydiid ayaa eedeyn kulan u jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid, ayaa eedeyn kulan u jeediyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Isaga oo ka hadlayay shir maanta guddiga dastuurka uga furmay Garowe, ayuu sheegay in 19 cutub ay horey ugu gudbiyeen dowlad goboleedyada ee dib u eegista lagu sameeyey aysan wax jawaab ka soo bixin, hase yeeshee uu rajaynayo 15 kale ay gudbin doonaan in laga miro dhalin doono kana soo jawaabi doonaan. Sidoo kale, waxa uu ku eedeeyey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii laga doonayay ee dib u eegista dastuurka aysan ka soo bixin. Rabaa inaan meesha iyadana ka cadeeyo, dastuurkani Soomaali baa leh, shacbiga Soomaaliyeed baana la rabaa in loo geeyo, shacbiga Soomaaliyeed baa leh taladiisa iyo go-aanka gaaridiisa. Marka inta aan baarlamaanka loo geyn ama aan referendum iyo Soomaali la aadin, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaad mooddaa haddeer saa 3 sano aan ku sii dhowna, waxaa aad iyo aad runtii anigu aan caddaynaya, aan rabaa inaan idhaahdo afba waxaa ku idhaahdo dowladda, madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadu gacantii loo baahnaa inay siiyaan dastuurka qaranka, inay siiyaan
وحن لا هي لمسين بان لا وحن رجعين يا وعتقوه تجين وعهذا كذا بيا إن لقد أيو معوها سيابك لا إلا يسكو أركو وعربنا ستو صدتك الصومالي ذا ما ده حدا أي وكيلك كنكتين هركي ربنا هتشوجين تستور كان إلى جانك جيستان أيان أنو مناسبة أنو جسوا تشيدنا يا gudahan war wixii dal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray wanaagaynta hadii aad ku cusubtaa channelkan ku soo biiro subscribe saar kamidna qof saaxiibada joogto oo hela 42 ka saar halkan aan ku baahino kumaad sanad ina daawatay muqaalkan.